السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل انتم هناك سنة وضي الله ميال كسود ورين نقرأ سعوتان وهبين نمو أربعة بشا جون اي سيقل اي سوه لبي اللواتن سند اللواتكون يو لبي اللواتنكا خضو بدأت برامج كأنكم مقلي دونتان نوحا كاميدا dad canfar ah oo lagu dilay gudaha dalka Djibouti iyo dagaalka canfarta iyo Soomaalida oo muuqda inuu xarkahaasi goosanayo iyo wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya galbeedka gobolka City ayaa naga doona madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqashadiisa wadanka Imaaraadka Carabta su'aalo fara badan la iska weydiinayo iyadoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn cidda uu la kulmay iyo meesha uu ku sugan yahay midna taasi oo keentay su'aalo fara badan iyadoo weliba ay dhammaatay muddadii loogu talagalay booqashada wadankaasi Imaaraadka Carabta oo 2 maalmood ahayd waxa khaldan ayaan eegi doonaa iyo ergeyga midowga yurub u qaabilsan maaraynta xasaradaha oo booqasho xasaasi ah ku tagay magaalada Makale halkaasna kula kulmay madaxda ugu sarreysa ee kooxda TPLF ta iyo waxyaabihii ay halkaasi kala soo kulmeen ayaan eegi doonaa qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibeyaal soo dhawaada aan ku bilownay iyadoo xiisad culus ay ka dhex taagan tahay canfarta iyo soomaalida ku wada nool dalka Itoobiya iyadoo galbeedka gobolka City ay weerara ka geysanayeen canfarta islamarkaana halkaasi ay dad fara badan oo Soomaali ah oo shacab ah ay ku gumaadeen canfartu ayaa wararku waxay sheegayaan in gudaha dalka Djibouti lagu dilay dhowr qof oo canfarta kasoo jeeda waxaana dalkaasi Djibouti wada dega labadaasi qowmiyadood ee canfarta iyo soomaalida iyadoo ay aad u kooban tahay xasaradaha dhexmara canfarta iyo soomaalida ku wada nool wadanka Djibouti ayaa haddana waxaa la soo sheegayaa inay saameyn ku yeelatay dhibaatooyinka xoogga badan ee dalkaasi Itoobiya ka socda waxaana wararkan soo gaadhaya ay sheegayaan in dad ka mid ah canfarta lagu dilay wadanka Djibouti halkaasi oo la ogeyn cidda dilkaasi geysatay iyadoo wararka qaarna ama xogaha la helaya ay sheegayaan in booliiska wadanka Djibouti ay dilkaasi geysteen sida xogaha lagu helayo waxaa halkaasi ku dhintay dhowr qof oo canfarta kasoo jeeda qowmiyadooda waxaana weli ka taagan halkaasi xiisad culus oo ka dhex bilaabatay canfarta iyo soomaalida wadanka Djibouti ku wada nool waxaana weli halkeedii kasii socota dagaalada xoogga badan ee u dhexeeya canfarta iyo soomaalida gudaha dalka Itoobiya iyadoo galbeedka gobolka City ay weerar goos goos ah kusoo qaadayaan canfartu dadka deegaanka ee soomaalida ay halkaasi ku dhaqan walow soomaalidu ay samaysteen dad maleeshiya ah oo dagaal xooggan la galay canfartii weerarka soo qaaday islamarkaana la sheegay inay jab xooggan gaadhsiiyeen haatanna ay canfartu abaabul xoog badan soo samaynayso oo ay doonayso inay mar kale kusoo rogaal celiso weerar culusna ay kusoo qaado galbeedka gobolkaasi City dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa wada waanwaan culus iyo weliba dadaallo lagu dhexdhexaadinayo labadaasi qowmiyadood si loo soo aftiro dagaalada iyo xiisadaha halkaasi ka taagan waa galbeedka gobolka City islamarkaana u muuqda kuwa kusii baahaya wadamada dariska la ah dalkaasi Itoobiya balse waxa ay guud ahaanba u muuqdaan dadaalladaasi kuwa aan weli si dhab ah u midho dhalin waxaana dad fara badan ay ka dayrinayaan xaaladda galbeedka gobolkaasi City inaanu kusoo afjarmi karin sida ay hadda qaabka ay ku wado dowladda Itoobiya wadahadalada iyo weliba qaabka la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo laguna soo afjaro colaadaasi ka dhex taagan labadaasi qowmiyadood ee canfarta iyo soomaalida oo muddo dheer halkaasi ku dagaalamay waxaa guud ahaanba dadka falanqeeya arrimaha guud ahaanba geeska afrika gaar ahaana dalka Itoobiya ay sheegayaan in canfarta iyo soomaalida ay isku haystaan dhul halkaasi ku yaala islamarkaana canfartu ay sheeganayso in dhulkaasi uu ka mid yahay canfarta ayna dadkaasi soomaalida ah ay ku nool yihiin iyagoo ku noolna ay ka mid noqon doonaan ismaamulka canfarta halka dadka soomaalida ay halkaasi ku dhaqan ay doonayaan inay ka mid noqdaan deegaanka soomaalida halkaasina uu yahay deegaan soomaaliyeed arrintaasi oo keentay khilaaf xoog badan oo sii xoogaystay marba marka ka dambaysa islamarkaana keenay in dad fara badan ay halkaasi ka qaxaan kuwo badanna ay ku dhintaan arrintaasi si dhab ah looma gudagelin balse waxay u muuqataa in lagu sanduuleynayo dadka soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan in ay la sii noolaadaan canfarta islamarkaana ay ka mid ahaadaan deegaanka canfarta canfartuna ay rabto inay xoog ku haysato dadkaasi soomaaliyeed oo ay ku jujubaan deegaankooda iyo maamulkooda haatan aan eegno wadanka imaaraadka carabta waxaa ku sugan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo halkaasi booqasho rasmi ah oo sida hore loo shaaciyey qaadanaysa 2 maalmood ku tegey balse waxay dad fara badan dhaliilayeen qaabka loo soo dhaweeyey madaxweynaha iyo weliba qaabka ay u qaabishay dowladda imaaraadka carabtu iyadoo mas-uuliyiin harkoodu hooseeyo loo soo diray madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo booqashadii ugu horreysay tan iyo markii la doortay ku tegey wadankaasi imaaraadka carabta taasi oo muujinaysa xiriirka imaaraadka carabta iyo weliba dowladda soomaaliya oo la doonayay in imaaraadka carabtu uu si ballaadhan oo baaxad weyn usoo dhaweeyo madaxweynaha jamhuuriyadda islamarkaana ay qaabilaadiisa ka dhigaan mid heerkeedu uu aada u sarreeyo
maadaama madaxweynuhu safarkiisa ugu horeeyo uu waddanka kaga baxo ay tahay safar aad muhiim u ah, isla markaana guud ahaanba caalamku ay indhaha ku hayaan. Waa madaxweyne walba oo dal loo doorta waxaa aada loo qiimeeyaa boqolkiisa maalmood ee ugu horreeya, waana boqolka maalmood ee lagu tilmaamo inay yihiin boqolka maalmood ee dahabiga. Waddamada uu booqdo iyo weliba meelaha uu safarada ugu horreeya ku tagana waxay u muuqataa kuwa aada xiriirkoodu uu u fiicnaan doono muddada uu xilkaasi hayo. Guud ahaan, marka la isku duubo arrimahaas, waddanka Imaaraadka Carabta iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma qarsooneen inay leeyihiin xiriir aada u fiican, isagoo mucaarad ah ayuu waddankaasi aada u ammaani jiray. Isla markaana waxaa la ogaa in muddadii uu xilka soo hayn jiray ee sanadii 2012 ilaa iyo 2017 uu xiriir fiican la lahaa waddankaasi Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtuna uu waxyaabo fara badan ka hirgeliyay waddanka Soomaaliya muddadaasi uu xilka hayay, kuwa fiican iyo kuwa dhibaato keenayba. Isku soo wada duubo, guud ahaan waxa uu madaxweynuhu ku sugan yahay waddanka Imaaraadka Carabta, halkaasina waxaa horey loo shaaciyey inuu ku joogi doono booqasho 2 maalmood ah, isla markaana uu la kulmi doono madaxda ugu sarreysa ee Imaaraadka Carabta. Balse ilaa iyo hadda warbaahinta dowladda iyo kuwa madax bannaanba ma jiraan cid ilaa iyo hadda sawir ama qayb ka mid ah hadalladaasi ama guud ahaanba wadahadalladii uu la galay madaxdaasi Imaaraadka Carabta soo bandhigtay. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan inaanu ilaa iyo hadda la kulmin amiirada ugu sarreeya waddanka Imaaraadka Carabta, booqashadiina waa ay soo gabagabowday oo maanta ayay ku ekayd. Haddaba su-aalo fara badan ayaa la isweydiinayaa oo arrimahaasi ku saabsan, dad badan ayaana baraha bulshada wareejinaya arrinta madaxweynaha qabsatay iyo weliba qaabka iyo sida ay wax u jiraan, lamana oga lamana xaqiijin karayo ilaa iyo hadda. Waxaa ka jira madaxweynuhu inuu halkaasi kula kulmay arrimo qarsoodi ah oo laga qarinayo saxaafadda iyo weliba bulshada Soomaaliyeedba. Imaaraadka Carabtu waa waddan macno badan, isla markaana ay ku sugan yihiin dad fara badan ama shirdoonno kala duwan oo waddamada caalamka ka socda, waxaana madaxda Afrika inta badan halkaasi lagu wanjalaa oo waxyaaba aanay horey u qorshaysanin ayaa ku qabsaday waddanka Imaaraadka Carabta, sida marar badan la arkay oo madax Afrikaan oo hore ku dhacday. Waxaana la filayaa ama sida ay dad fara badan u badinayaan ay leeyihiin in madaxweynuhu ay qabsatay arrin guud ahaanba aan horey u qorshaysanin oo halkaasi uu kula kulmay. Guud ahaan waxaa la sugayaa madaxweynuhu inuu berri kusoo noqdo waddanka, isla markaana uu ka warbixiyo wixii ka qabsaday waddankaasi Imaaraadka Carabta iyo weliba sidii ay wax u dhaceen. Haatan aanagana wararka naga soo gaaraya magaalada Makale ee caasimada deegaanka Tigreega, waxaa halkaasi booqasho ku tegay wakiilka midowga Yurub ee maaraynta xasaradaha iyo gargaarka bini'aadanimada oo magaaladaasi Makale kula kulmay madaxda ugu sarreysa ee kooxda TPLF-ta. Waxaa la arkayay isagoo la taagan madaxda ugu sarreysa deegaankaasi ama guud ahaanba kooxda TPLF-ta, waxaana ka mid ahaa Debrezion Gabro Makail iyo weliba Gitajo Ureda waa mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee kooxdaasi. Waxaana guud ahaan uu sheegay ergigu ama wakiilku inuu kala hadlay qaabkii kooxdaasi TPLF-tu ay u fududeyn lahayd in gargaarada bini'aadanimo la gaarsiiyo dadka ku tabaaleysan deegaankaasi Tigreega. waxaana wararku ay sheegayaan guud ahaanba in wakiilku uu fariimo gaar ah ka waday madaxda ugu sarreysa ee qaramada midoobay iyo weliba midowga Yuruba si laysugu soo dhaweyn lahaa labada dhinac ee isku haya dalkaasi Itoobiya, waa dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo weliba kooxdaasi TPLF-ta oo la filayo inay wada hadallo yeeshaan. Balse ilaa iyo hadda aan la ysku afgaranin meeshii wadahadalka uu ka dhici lahaa oo kooxda TPLF-tu ay shaki fara badan ka muujisay waddamo fara badan oo loo soo bandhigay oo ay ka mid ahayd waddanka Tanzania. Ilaa iyo haddana laysma waafaqin in dalkaasi laysugu imaado, balse madaxda midowga Afrika, midowga Yurub iyo qaramada midoobay ayaa guud ahaanba dhinacyada kasoo riixaya inay isugu imaadaan wadahadal iyo wadaxaajood rasmi ah. Akhyaarta sharafta leh, hawada nagala socoto, utaniya kulanti dambe, nabadgelyo.